قدومي حمام الكوكب الكشفيلات اللي حمودنا أحمد مير مكران ويوليان تليها جودة أفراد خيب تدوي الباطنات إذا مدى حوق دلك الصوماليات كورنيل سني عبد الله يطليها إذا مدى بوليس كهير شبل كورنيل حسن دعسو حسن أياكو بحي حالنتا شخاخو كدل تيرك توغا أو كجري ودد أدى تولد بوردار كواس ودع جيسن جري جديد كه استعمال ودد هاس إذا مدى أمانك أو كجود جري هول قلد أي كسمينين ودد هاسي أيا دقال إسكعابين أه كلا كل ميرك توغدها أو كجري ودد وحانا وصوي دمشي داوع وسو غارتي كوحيه برعد كه ودد هاسي dibaatooyinka uu geysan jiray gaadiidka isticmaala ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku soo dhigay mid ka mid ah ragii ku jiray wadada halka kuwii kale ee baxsadka ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa tuulada Garasweyne taas oo sababtay dhimashada laba ruux iyo saddex dhaawac ah maamulka gobolka iyo saraakiisha laamaha amniga ayaana ku baxay dibka ka dhashay halkaas iyagoona qaboojiyay xiisadaasi oo dadka qaar ay u bedeleen dagaal qabiil laamaha amniga ayaana ku gudajiray raadinta raggii burcadka ah ee dilalka geystay gudoomiyaha maamulka gobolka shabeelada dhexe mudane axmed meer mukran iyo saraakiisha amniga ayaa kulamo goon-gooni ah la yeeshay odayaasha dhaqanka ee tuulooyinkaasi waxayna isku raaceen in si wadajir ah loogu shaqeeyo sidii gacanta dawladda loo soo gelin lahaa kooxaha burcadka ah ee dhibaatooyinka gageysta wadooyinka deegaan xeebeedka ee gobolka shabeelada dhexe oo nabadda noogu dadaashin adinka dawladiya anuu ku beriga ilaahaydankiisa anuu kunan waxaan idinka kaalmay karnaa idinka ka abaar abaarta maahan ka jirta in dagaal ugu darsoomo oo dagaal deegan ugu darsoomo wax la qaadi kara maahan nabadoonadii culimada adduunkii haweenkii dhalinyaradii dadka deegaanka deganay dhamaantood arrinta wayna la qaateen markaan soo bixinayna maamulka gobolka qaarkiis saraakiisha amnigana waxaan iska soo raacnay isaga daba nimid calmacaan intaan nimid haddii ilaahay ma dadka deegaanka waa run sheegnay meydkii waa la asay dhaawac xamara loo qaaday arrinta dadku markay deegaanka degan yihiin oo arrinta aan la qabiilayn oo arrinta nidaamka dowladda lagu dhahayo ay dhammaan wiilashii ay ka dhasheen xataa wiilashii waxa la eebtay ay ka dhasheen iyo dadkii wax laga helay dhammaan torba waxay naga ogolaadeen anigoo duubkiya iyo dadka deegaanka iyo maamulka gobolka in arrinta nidaamka dowliga lagu dhahayo gudoomiyaha degmada cadalle ee gobolka shabeelada dhexe ayaa sheegay in nabadgelyo ay ka jirto deegaanada hoostaga degmadaas salaam halkan waxaan idinkaga sheegayaa inay arrintii ku dhammaatay nabad iyo barwaaqo wixii dhacay la xalliyay laga gaaray go'aamo wixii dhimana lagu daba jiro guud ahaan ay guul naqon doonto inta noo dhimana haddii aan leedmo waxaan ka gaarnaa horumar badan inta kalena waa noo dhammaystirmi doonta haddii aan leedmo waxaan rajaynayaa inay noogu dhammaato si nabada xaaladda haddana jawigu uu degan yahay dhammaanna gacanta lagu hayaa amniga gudoomiyaha maamulka gobolka shabeelada dhexe mudane axmed meer mukran ayaa sheegay in wixii dhacay aysan ku salaysnayn arrimo qabiil balse tuugo ay ahaayeen islamarkaana dhibaatooyin jirtay dadka shacabka ah shaqaaqooyin yaroo ka dhacay meeshaan ayaan u joognay howlihii bulshadii meeshaan deganeed iyo dhibaatooyinkii meesha ka dhacay qaybo badan oo bulshada ka mid ah ma akhyaarta ama dadka maaragtay waxgaradka ahoo bulshada deegaanadan degan waa iska aragnay xaaladda sida ay u dhacday waxaan dhahnay waa xaalad maaragtay ku saabsan ama loo wajahayo xagga maamulka inuu maaragtay wax ka qabto xaalada qabiil iyo wixii kaloo dadkii maaragtay waxyaabihii aan ka cabsayn inay meelaha ka dhacaanna dadweynihii waan kala hadalnay dadkiina si fiican ayaan isugu afgaranay howshii ama dadkii dembiyada geystay oo khaladka meeshaan dadkii ku dhintana allow naxariistaan leenaa intii ku dhaawacantana allaha bogsiiyo arrimihii qaladka ahaay oo ka dhacay meeshaan maamulka ayaa howshaas ku daba jiro dadkii dembiilayaashaah oo dembiga geystana in gacanta lagu soo dhigo ayuu maamulka u taagan yahay howshaasaana hadduu ilaahay yidhaahdo maarata socoto ilaa howshaas oo ay ka dhammaatana maamulka ama ciidamada ammaanka oo kolej degmada maamulka degmada iyo ciidamada ammaanka oo halkan militariga joogo intaba maarata inay iska kaashtaan sidii gacan loogu soo dhigi lahay dadkii dembiga geystay cabdiraxmaan xuseen cumar wadan warbaahinta qaranka soomaaliyeed jowhar